بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي دقائق كحول يوتيوب قناة كي فيسبوك بيج كي يقف ألبو فيديو كان جارو لما أنتين كل جين إذل كي ولا ليه جا أنجع لي الصومالية ده وحنا دين كسر لوينينا أنا جا يدك وينها هني اسم رايج هدي على يوتيوب channel ya hadii aad facebook page intaba in war calaw mu sheegi kartaa saxaabta waxaan jeedo hadii aad youtube channel ya hadii aad facebook page intaba in ashaan facebook page wala ma hay waya sanraga youtube channel waya sanraga wala ma ya adiga la tii ee runtii caawin ma qorsheysnaa inaan video sameeyno aniga iyo dhakawiinahaani laakiin su'aalo badan waa soo wadiideen baahi badan aad muujiseen laba arin oo runtii muuqeeda leh ama macnaheedu waxa la xajm geedare ayaan waxaan go'aansanay inaan video degdeg ah ka sameeyno baaritaan ayaan markii hore sameeyney kadibna insha Allah hadii ilaahay ma wixii baaritaanka noo soo baxayaan inuu wadaag doona hadii ilaahay mu asxaabay arinka koowaad waxa waaye arin social media oo dhan la isla dhex marayo qasatan dadka u dhunta loola arimaha immigration ka ama news ka immigration ka wadanka Mareykanka oo ahayd in Ilhan Umar oo Congress ka tirsan gabadhii din masharaxay waa taqaaniin gabadha Soomaaliyeed inay soo dhigtay Twitter-keeda inay soo dhigtay hadal ay leedahay ama news ay leedahay next week waxaan codayn doonaa insha Allah diilan xamleena laba maalin ka hor xitaa inay soo dhigtay markii waxay leedahay afayeenka Congress-ka ayaa waxay ogolaatay in macnaheedu waxa la cod loo qaado waxa yiraahdo No Ban Act marka No Ban Act dadka qaar ayaa xidid hilo badan ay ku abuurtay dadka qaar ayaa macnaheedu waxa lahay uga dhigtay dad badan oo qaxootiya oo macnaheedu waxa lahay nasiibkooda sugaayay in Mareykanka qaxootinimo lagu keeno dad badan oo macnaheedu waxa lahay fiisiyaal kale ku sida ku green card-ka lottery-ga ama DV lottery-ga waxaas oo dhan kuwii dadkoodu u dacwoonayay kuwii dadka u dacwoonayay dadkii wixii horanay xidid hilo ay waxay ku abuurtay rajo ay ku abuurtay marka waxaan rabnaa inaan qeexno ama aan ka hadalno insha Allah hadii la eegno waxa laga filan karo No Ban Act-kaas hadii uu Congress ku meel mariyo si xaq u tigi doona insha Allah hadii la eegno sidoo kale insha Allah waxaan dulmari doonaa ama aan ka hadli doonaa arrin la filayo oo ah in reformation lagu sameynayo immigration system-ka wadanka Mareykanka reformation lagu sameynayo maalmihii la soo dhaafay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo lagu yaqaanay oo Mr. Decreto ah wuxuu sameeyay maalmihii la soo dhaafay decretooyin aad u fara badan oo decretooyin madaxweyne ah oo sharci iyo faaliga tusaaloo kale ardada ajaanibta ah ee wadanka Mareykanka wax ka barato kale in macnaheedu waxa wadankooda dib loogu celiyo haddii jaamacaduhu qaarkood ay noqdaan virtual ay noqdaan virtual waxa la yiraahdaa wixii markay noqdaan online markay noqdaan jaamacaduhu haddii online noqdaan in dib loogu celiyo marka taasuna xaqiiqay maraysa insha Allah hadii la eegno aniga iyo Mr. Decreto waa iska wareysan doonaa hadii la eegno alawan ku hormarno tan ugu horeysa oo gabadheena walaasheen Ilhan Umar ay ka dhawaajtay oo dadka ay rajo ku abuurtay ay leedahay next week insha Allah hadii la eegno waxaan sameyn doonaa waxaan cod qaadi doonaa hadii la eegno waxa la yiraahdo No Ban Act No Ban Act horta muxuu yahay insha Allah hadii la eegno waxba ha isu kaayntar labada qodob oo kala qaado doonaa insha Allah hadii la eegno qodob kaaga qaado kiigan qaadanaya waxaan ujeedaa qodob hore aniga ayaa qaadanaya oo Ilhan Umar iyo macnaheedu waxa lahaayay arrintan ay ka dhawaajday adigana kan dambe oo Donald Trump iyo wixiisa la badbooday insha Allah hadii la eegno okay Ilhan Umar waxay soo dhigtay Twitter-ka ay waxay soo dhigtay in macnaheedu waxa lahaayay u codayn doonaan wax yiraahdo No Ban No Ban Act wax yiraahdo No Ban Act waxa loo jeedaa hadaba inta aanan u gudbin saameynta uu reebi karo meesha uu ku sii tuka karo xagga uu tegi karo wax hor intaanan u gudbin horta maxaa la yiraahdaa No Ban Act waxa loo jeedaa No Ban Act waxa loo jeedaa waa sharci ay soo saarayaan haddii ay ku guuleystaan Congress-ku ay soo saarayaan oo lagu jabinayo ama loogu talagalay in lagu wiiqo sharciga hore ee madaxweynuhu soo saaray ee xayiraada wadamadii Islaamka ahaa ee Soomaaliya wadankeena Soomaaliya ay ku jirtay okay marka waa sharci lagu jabinayo ma difaacay Soomaa marka waxaa ku qoran ama macnaheedu waxa horta sharcigu hadda soo ma bixin oo markii madaxweynuhu uu soo saaray bank ama xayiraada markuu soo saaray isla markii waxay soo saareen No Ban Act ay soo saareen ayagana marka sharcigu uu jiray meel ayuu yaalay dhowr mar ayaa isku dayay in cod loo qaado laakiin weli meesha ayuu yaalay okay marka sharcigu marka muxuu qorayaa hadaba wuxuu isku dayayaa inuu yareeyo awoodaha madaxweynaha macnaheedu waxa la yiraahdo wadan gooni ah oo san iska xayiri karin inuu san macnaheedu waxa la yiraahdo dad gooni ah oo san Mareykanka ka celin karin asaga oo macnaheedu waxa la yiraahdo adeegsanaya diintooda asaga adeegsanaya dalkooda asaga adeegsanaya kalarkooda wuxuu dhan inuu san ka reebi karin ay calaashaan ayuu sharcigu u qorayaa marka haddii loo codeeyo oo ay soo saaraan oo Congress-ku macnaheedu waxa la yiraahdo u codeeyo kadib wuxuu u gudbi doonaa sidee yani u maleeyaa u gudbi doonaa sanadkan u gudbi doonaa marka wuxuu u baahanayaa sanad kun inay ansixiyaan oo sanad kun ay la qaataan marka
وين كنتي ان ادقت اني معنا محل ارنتا سودا بدن وحاجره سوماليات ورنتي ارنتاسي الها عمر سوق قلتي دي لا بدن يمكن سددت كودي كما قالينا مريكن جوجا ورنتي ادي ادي وجع على سي ان ودت كودي سوس عليه تدت كودي دعونا عليه وحوي وحكو عاطفين او معنا بكسف ان حيرات جبتي اي وحكو عاطفين ان دد معنا محل لها اي ان قحوتي اها او رجكل هذا الوطن كما دان ان وحصل dadkii green card loor liga in passport Soomaali loo ogolaado wixii oran dijila ayaa murtay laakiin horta ee rajada laga qabo iyo waxa idin sheegaya sida ay wixii wadanka Mareykanka Soomaaliya iyo Mareykanku waa laba wadan oo kala duwan waa laba system oo ka bi kala dheeriyaan idin sheegay ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu codeeyay oo meel mariyay ee ma wixii ka dhigantaa calaashan waxa sidii shacab yihiin ama macnaheedu xal lahaa ay hirgelayaan ay ka dhigantaa unless wax sharci darro la adeegsado oo madaxweynaha iyo qaybta executive ska oo wax maamushay ee qoryo soo qaataan oo maxay la wareegan haday saas u dhicin in ay meel martay kare Mareykanku wuxuu leeyahay sharci kasta oo la keeno two checkpoints ay leeyahay okay ku haymaanayo wuxuu maanaya congressku kala yaan si sanadka ay waadaya sanadka kadib aan ayaguna macnaheedu waxa la yaamuu ansixinaya ama weydiinaya macquul awooda madaxweynaha oo xitaa xuristaay kare inay jiraan ayaa laga yaabaa marka laakiin siyaabo kala duwan waxa jira laba xubto waxa jira xisbiyada oo shantiin oo isku eriya siyaasadda wadanka Mareykanka waa Republicanka iyo Democratska inaan wadanka systemkiisa oo dhan sharxo waxaan ka xumahay laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiyo wixii ma fahmi sidii ilaa systemka Mareykanka dawladda Mareykanka sidii u shaqeeyso branchska dawladda Mareykanka sidii u shaqeeyaan ilaa aad fahanto ma fahmi kareysid bankan iyo macnaheedu waxa lahayd codka hadda ay qaadayaan saameynta uu yeelan karo ma fahmi kareysid okay ee marka labadaas way isku eriyaan marka waxay sameeyaan su'aalo kale qaarna waxay haystaan ee Republican wuxuu haystaa majority senate ka ayuu haystaa ee Congresskuna waxay haystaan aan dhahay Democratskuna waxay haystaan ee majority ga Congress ka ayuu haystaa waxa madaxweynaha markii ee codka kalsooni kala noqoshada loo qaaday ee dhamaan way ansixiyeen ama macnaheedu waxa la yimaa majority gooda way ansixiyeen Congress laakiin senate ka marka uu gudbay waati wixii ogeydeen aad marka waxa badbaadiyay senate ka ayaa badbaadiyay majority senate ka ayayna haystaan Republican waddii fantiina aan maleenaa marka sharciyan marka cod loo qaado oo la baaskareeyo congresska laga baaskareeyo oo senate-ka inta ay senate-kiina yahaysto republican yahaysto marka suurtagal ma noqonayso ama macnaheedu waxa lahaay suurtagalnimada in oo macnaheedu waxa la sharci la ansixiyo way yaraanaysa okay inkastoo hadda ay jiraan differences xagga oo immigration ka oo macnaheedu waxa la aragtida immigration ka sida loo habeynayo republican ka xitaa dhexdiisa ka jiraan laakiin haddana waxaan kugu celinayaa ee maxaa ilaada Soomaalida waxa ilaada ilka abeeso hoos ay ka xariirnaa waxna caas ayaa ilaada marka waxaan wadan runtii Donald Trump ama waa la tigi doonaan oo macnaheedu waxa la hadda hadiyo ninkan oo kale hadda wuxuu ka hadli doonaa ilaado immigration reform ka soo wado kala tusaale haduu maalmaha cayiman oo xilkiisa ka dhiman baad uu asaga dan ku ekaado maxkamadda isla tigi doonaa kulli wax kasta oo soo baxa wadanka break sharci kasta oo soo baxa madaxweynuhu soo saaro isla markii waa tii la dacweeyaa waa la challenge gareynayaa sharciyan ayaa loo challenge gareynayaa ayagoo reason iska soo bandhiga marka wadanka Mareykanku wax kasta si sahla isaga ma fulaa dadku maleynaya next week codaa loo qaadaya dasee si doorashadii madaxweynaha wadanka Mareykanka Soomaaliya kan macquul ma ahantaas waqti ayay qaadanaysaa sanad ayay qaadan kartaa laba sano ayay qaadan kartaa in macnaheedu waxa la tusaale kale hadii uu kor yimaado sanadka kale waxay kaloo sameyn karaan oo democratsku ay ku meel mari karaan sharcigaasan ku sheegaya waxay sameyn karaan waxa jira wax la negotiation sa jira Donald Trump markii uu yiri darbiyaan dhisaaya oo macnaheedu waxa lahaayay xiray dawladda ilaa loo ogolaado lacagtii ku bixisay waxay ka wada xajoodeen labada xisbi marka waxay dhahaan kan adinku qaata kanna anaga ayaa qaadanayna marka wax noocaas way sameeyaan marka qaar sidoo kale sharcigan waan meel marinayna heshiis noocaas ayaa iman kara oo sharcigan haddii meel mariyo anagana kan ayaa rabnaa haddii ay reformisko kale haddii la meel mariyo sidoo kale no ban act kuna la meel mariyo reformiska asaga ruuxis haddii la challenge kareeyo democrats ku challenge kareeyo asaga ruuxis weeka iyo noqon kara soma marka lama xisbi waxay ku heshiin karaan easily waxay ku heshiin karaan sidoo kale waxaan idin meel marinaynaa no ban act oo macnaheedu wax yaraad wadamada ayaa la qaadayaa adinkuna waxaan meel marisaan immigration reformiska meel mariyo hadii macnaheedu waxaan madaxweynuhu soo saaro challenge kareeyo maxkamada geeyna ayaguna dhihi karaan waxay ku heshiin karaan laakiin taas wuxuu wadanka dadkeena Soomaaliya sidee u anfacaysaa hadii immigration reformiska inta la meel mariyo no ban act kana la meel mariyo no ban act wuxuu ku taraan ka hadii lagu xiro experience hadii lagu xiro luqadda ku hadal hadii lagu xiro dadka qaxootiga masakiinta
inkasta oo jiri doono weli refugee category inkasta oo jiri doono aan hubo hadii shita reform kala sameeyo ninkaana ka hadli doono insha Allah diiraad meel hadii la sameeyo shita weli macquul ma noqonaysa in laga saaro family sponsorship iyo dadka dadka isku dhaqoonayeen iyo macnaha maxaa la leeyahay kale ee ku xiltiga waayo international law ayaa jiro ama macnaha maxaa la leeyahay sharciyo wada xiraa ayaa jira wadanka qof amerikaana xaaskiisa macaan bisho kan sadan macquul ma aha loo diido okay marka saxaabi aan oo qodobka inta ugu baxay master dakawine sidoo soo bay kuma caabay insha Allah ayaa insha Allah noo sharxi doona reformist class ama immigration reformist ka oo soo wado Donald Trump oo la filayo inuu dhawaan saxiixo ku soo dhawo laakiin ogsoon oo heshiis wad ka baxday maxaa u bax magaca yaa wad ka baxday sababta uu baxay waxa waaye qodobkii kilkii qaar ka qaado waan ku caawinayaa yaa dirran aniga hadda sinta tan daawada dirran xaqiiqda ma tahay hadii aan wixii qaar ka qaato haween wariyaysa aroos aniga inuu haajir ta arinaa Donald Trump inuu rabo inuu reformation ku sameeyo sharciga immigration ka sharciga socdaalka ee waddanka Mareykanka inuu ku sameeyo reforms ku sameeyo wuxuu leeyahay uuna bilaabay runtii markii la doortay oo bilaabay oo macnaheedu waxa la hayay oo ka dhawaajiyay ama soo propose gareeyay inay jiri doonto wax yiraahdo merit based immigration inay jiri doonto merit based waxa la yiraahdaa qofka ayaa la fiirinayaa qofku macnaheedu haduu istaahilo inuu waddanka Mareykanka imaado ayaa la keenayaa maxaa loo jeedaa qofku haduu istaahilo maxaa loo jeedaa qofka haduu istaahilo waxa loo jeedaa dad badan ayaa rabaan inuu tusaale kale dowladda Mareykanka kimbiriyaasha ka dhisan ama macnaha maxaa kimbiriyaasha waddanka Mareykanka oo 20 ah ayaa tusaale kale waxay rabaan 40 qof ayay rabaan merit based waxa loo jeedaa kuu sheegaa mid oo u shaqeysa ay u baahan yihiin waa marka xutiga la keenayo marka la ogolaanayo dad ajaanib inay waddanka imaadaan ha u maleeyin in bis in dadkaas asxaan loo falaa marar badan oo idin sheegay mugti waddanka dhaqaalis ayaa lagu boost gareynayaa waddanka dhaqaalis ayaa macnaheedu maxaa la hayay ee lagu horumarinayaa marka 40 qof ay raamanka soo qaatay tirada waxaan ugu badinay ee hadda waxaan rabaa inaan difaacsiyo marka 40 qof waxaa la sameynayaa dawladda Mareykanka waxay leedahay 40 qof ayaa loo baahanyahay 40 qof ayaa tartan loo gelayaa qof walba wuxuu soo bandhigayaa waxa uu haysto hadduu English language ka yaqaano hadii macnaheedu maxaa la hayay ay shaqada iyo ku xirantahay hadii qofka ay qaadanayaan shaqada ayuu ku xirnaanayaa okay laakiin merit based ayaan rabaa inaan sharxo marka merit based waxa waa 40 qof ee loo baahnaa ayaa tartan loo gelayaa marka English aad taqaan sawo kale Canada kale waan sharaxay Soomaa Canada iyo Australia ayaa dowladaha English ayaa taqaan sawo kale salaaka waxa uu siinayaa 15 points aan u siinayaa oo macnaheedu maxaa la yidhi ku xirantaa shahaadada aad haysato haddii aad haysato certification ka TOEFL ka soo maray isticmaalaan Mareykanka TOEFL ka kale meesha uu soo geli doonaa waxyaabo shuruudo soo geli doonaa marka TOEFL ka haysta 15 points ayadoo ay ku xirantaa level ka aad ka haysato TOEFL ka ilaa wuxuu leeyahay level kala duwan laakiin hadda waa iska tusaale waxaan ka hadlaa shahaado waxaad haysataa dugsi sare kam soo qaad 10 points ayaad ka heshay tusaale kale shahaado jaamacadeed ayaad haysataa oo jaamacadda degree koowaad ayaad haysataa waxaad heli kartaa 20 points tusaale kale shahaadada labaad ayaad haysataa ee masterka waxaad heli kartaa 40 points ayaad heli kartaa marka dad badan ayaa tartamaya marka qofkii haysta shahaado macnaheedu maxaa la hayay IT qofkii haysta business qofkii haysta qof walba uu soo codsan doonaa kadibna waxaa la qiimeyn doonaa qofka appointisa qaab appointisa qaab dhibcaa ayaa loo macnaheedu maxaa la hayay loo qiimeyn doonaa qofka Mareykanka hore muu joogi jiray way sii caawinaysaa marka points dadka marka la isku dartaro tusaale kale qofka master haysta qofkana wuxuu haystaa wuxuu ku egyahay shahaadadiisu undergraduate qofkana graduate haystaa marka qofkii undergraduate ka haysaa soo ku haray hadii waxba isaga mid ka noqdaan English ka isaga mid ka noqdaan shaqadii khibradii shaqadii isaga mid ka noqdaan wax walba isaga mid ka noqdaan marka labadii qof saasa qofkii undergraduate ka lagu reebay marka qofba qofka uu ka level sareeyo hadii aad leedahay luqadda hadii aad leedahay aqoonta hadii aad leedahay experience ayuu ku istaagayaa ayuu dib u reebayaa okay marka merit based saas ayaa leerada waxa loo jeedaa ayada waxa lagu siinayaa fiiso waxa lagu siinayaa degenaasho ayada loo fiirinayo aqoontaada experience-gaaga aqoontaada luqadda experience-gaaga Mareykanka hadii aad horay macnaheedu maxaa la yahay uga shaqeysay ama aad horay u timid ama aad horay u soo booqatay waxa ayaa macnaheedu maxaa la yahay laga hadlaa marka waxa la filayaa within 2 weeks in macnaheedu maxaa la yahay madaxweynuhu degreetada noocaas uu saxiixo maasha marka waxa ka baxay hadda waxa haysta marka oo la isku dhigan yahay qoloyinka waxa haysta sabab uu ka soo jeedi Republican-ka Republican-ku ma jecla macnaheedu maxaa la yahay aad iyo aad waxay ugu saxiinayaan ugu dadaalayaan in macnaheedu maxaa la yahay la yareeyo dadka qaxootiga ee waddanka Mareykanka yimaada dadka macnaheedu maxaa la yahay immigration ahaan ku yimaada waxa la yiraahdaa immigrants ama non-immigrants la yiraahdaa waa dadka macnaheedu maxaa la yahay ama
dadkii migrantska ah ee imaanaya ama qaxootiga noqdaan ama qof loo dacwooda dadkaas inay yareeyaan ay rabaan ama greenka lorry ama dfi lorry ku imaadaan waxay rabaan ku imaadaan inay yareeyaan ay rabaan dadka noocaas marka aad ayuu ku saxayna marka waxay leeyihiin tiradii ayaad badinaysaa anagu wulinaan yareeynaa yarannay laakiin aduu tirada ayaad badinaysaa marka hadda waxay khilaaf ka taagan yahay ilaa soo dikrata madaxweyne iska ma soo saari karo waa inuu la tashtaa dadkii isku xisbiga ahaayeen marka dadkii isku xisbiga ahaayeen ayay waxay isku khilaafsan yihiin ayaa la leeyahay balasiga sida loo sadgareynayo iyo sharciga sida loo dhigaayo iyo wixinaa maxaa lahaayay tusaale oo kale waxaa leeyahay qof qof hadda heer waxay joogtaaxta in family based u ahaa immigrationka wadanka maraykanka badan dadku isku dhex wan jireen manaa maxaa lahaayay kuwa fisiyaashan kale marka laga reebo dabcana waa jiraysaa oo macquul ma noqonayso in qofkii la yidhaahdo dadkaadi uma dacwo karays dadkaad waa inay wax bartaan dadkaad waa inay luuqada bartaan dadkaad waa inay experience lahaadaan qasama waayo marka waxaa jiri doonta exceptions ayaa jiri doonta tusaale oo kale programs gooniya tusaale kale wuxuu noqon karaa sida canada oo kale canada o kale wuxuu leeyahay br u leeyahay oo ah express interi wax la yihahdo iyo programs kale oo kala duwan oo states ku midba gooni uu leeyahay tusaale oo kale taasoo kale ayay qaadan karaan laakiin aada wuxuu u jecel yahay donald trump kan australia ayuu aada u jecel yahay australiana kolley waxay ka qaadatay canada ayay ka qaadatay marka canada ayaa ugu horreysay waxaan odhan experience aan caadi ahayn ayuu leeyahay marka wuu jiri doonaa categori la yihahdo family sponsorship qasab waayaba oo macnaha maxaa lahaayay sharci adduunka ogolaana ma jiro qof maraykana oo macnaha maxaa lahaay americana tusaale kale qof markuu stinship qaato waa maraykan soo maa marka qof maraykana oo xaaskiisi ka maqaya ama canugiisi ka maqaya uma dacwo karo macquul ma noqonaysa laakiin hadda wixii o dhan waa isku duubeen oo calshaan markuu ka hadlahay madaxweynuhu iyo dadka afhayeenada u ah waxay leeyihin wax dhanba mered baseta laga dhigaayo qofka imaanaya loo dacwoonayo waxaa la fiirinaya aqoontiisa experiencegiisa wixiisa marka hadda wixii waa isku duubduub laakiin wax la calaliyey oo macnaha maxaa lahay dib loola noqday oo la falanqeeyey ma marka kolley iyadoo falanqaysan oo qoraal ah ayay soo saari doonaan insha allah hadii laadmo next weekna waa saxiixaya ayuu marka mirid base saas ayaa layihahdaa marka waxay ogan tahay markaas hadii layihahda mirid base waaye green car lorry inuu meesha ka bixi doono hadii lala ogolaado de dfi lorry inuu meesha ka bixi doono laakiin insha allah hadii laadmo waan ka war sugeynaa kadib maraykanka waxaa dhacda mar walba oo sharciyo noocaas lasoo saaro waa la qaadaa maxkamad isla markii waa la dacwiyaa waa la challenge karaya waxaa jira dad ay macnaha maxaa lahay wax ugu jiraan oo qarashaad kasoo galo oo dhaqaale kasoo galo ayaa jira marka ma ogolaanayaan dad oo interestigooda siyaasadeedba u yahay in macnaha maxaa lahay uu sii jiro barnaamijyadan ayaa jiro marka macquul ma ahan in si sahla la isaga ansixiyo marka waxay maxkamada ayay tegi doontaa sida digritada madaxweynaha oo ku xayiraaya lixdii waddanba la iskugu qabsaday oo mar la joojiyey oo mar la yihi wax laga bedelo oo marba meel maraysay ayay marba meel u mari doontaa oo marba derbi ku dhici doontaa kadibna insha allah hadii laadma waxaa soo bixi doonaa finalka finalizationka ayaa soo bixi doona waxayna u egtahay inay tegi doonto ilaa maxkamada sare haddii uu saxiixo madaxweynuhu laakiin lama oga waayo ayada ruuxeedu haddii waqti laisku haysto tii hore oo macnaha maxaa laha xayraada waxaa la isku haystay sanado laba sano inay ahdayaan malayna mase saddex ayay ahaydba ilaa maxkamada sare ay tegeysay marka trump xilligiis waxaaba ka dhiman ba lix bilood ayaa ka dhiman termkiisi marka waxaa laga yaabaa inuusanba isagu soo noqon marka hadduusan isagu soo noqon waxaan soo oran isaga ayay la baxaya inta la isku haysaysto haddii macnaha maxaa laha aysan maxkamada sare aysan sharciyeynin maxkamada sare hadday sharciyeyso procedure kale in la maro ayay noqonaysaa oo macnaha maxaa laha mar labaad la geeyo oo madaxweyne digreeta kala saxiixo oo wax kale ay dhacaan laakiin inta la isku haysaysto hadduu donald trump meesha ka baxo waxaan u malaynaa inay iyadana meesha ka bixi doonto okay marka insha allah hadii ilaahi adma asxaabi labadaas qodob ayaan rabnay inaan idinka qancino aniga iyo ninkan asaga ah insha allahu hadii ilaahi adma khayr badan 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 ayaan idin dhaafaynaa waxaan idinka codsanaynaa asxaabta facebooka videogan arki doona waxaan ku reebnaa mar walba oon facebooka soo dhigno videoskan soo dhigno comment sectionka waxaan ku dhaafnaa channelkeena linkiisa marka please kusoo dhufo channelka soo mid noqo videoska oo dhan waxaan soo dhignaa channelka laakiin videoska oo dhan facebook page ka soo madhigno marka videos badan ayaa ku sheegaya dadka qaar waxay soo weydiiyaan markii aan ka hadlayno maxaa lahay facebook page oo kale markaan ka hadlayno ama waan video soo dhigno ma video bishii marmaa soo dhigtaa maya videoska dhammaantood aan sameyno waxaan soo dhignaa youtube channelkeena marka youtube channelka naga soo raac nagula soo biro insha allah hadii ilaahimo nala joog jiro joog khayr badan ayaan kaga tagnay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.